Hosi anansan lawren chire amahansan Christian lawren chire oo wadanka Denmark u dhashay 1800 iyo 460 ayaa waxa uu qoray taariikh aan noqotay oo in badan dadka bartay cilmiga bulshada ama sociology waxa la yiraahdo ay aad u akhriyaan oo qabiilka ku saabsan marka waxa ajeeb ah bejka buugan ku qoran ee 1902 oo aan hadda rogay iyo xilliga 1864 ninka gaalka wuxuu qoray inay aad isu shabahaan bejka 1904 wuxuu ina tusayaa qabiilku waxa uu yahay oo aynu garanayno af carabi oo buugana qoraagu uu ku suntay in xilligaas dadka carabtu ay macno uu leeyahay dadka qabiili waxa qabal yani qabiil waxa loola jeeday dadka carabta dadka kale waa la isku haystaa inay eregan u qusayay in kale ninka marka xilligaa wuxuu yiri cidda isku qabiilka ahi waa cidda ay ka dhaxayso diinta iyo midabku okay marka wuxuu yiri dadka isku familka hayna waa dadka iyagoo intaa ka dhaxeeya haddana isku luuqad noqday bal eeg qofka markaad isku midab tihiin isku diinna tihiin ayd laakiin kala tihiin kala luuqad isku qabiil baa tihiin buu ka dhigayaa laakiin markaad inta horena wadaagtaan luuqaddiina idinka dhaxayso wuxuu ka dhigayaa faamil waxaa tihiin waxa inaga aanu nidhaahno jifi ama ras waxaan ku soo koobayaa cilmiga buuggan sida aan u fahmay ciwaankiisu ku jiro qabyaaladda soomaalidu waxay meesha ay u joogtaa oo ay ka shaqaysaa waa burburinta nidaamka dawliga ah iyo wadajirka ummadaha iyo ilaalinta waxa ka dhexeeya taa la iskuma hayo laba maadamidun baynu u baahannahay laba dariiqun baaba inoo furnaan doona hadday wixii ka dambeeya in inta yar aynu ka sii laalaadno ay burburiso iyo in iyada aynu si kale u beddelno oo aniga soo jeedintaydu waxay tahay qabyaaladda lama burburin karo laakiin halkan caawa waxaa fadhiya dadkii aan ugu qadarinta badnaa dadka dhaqanka in loo tafaxayto waddada maanta la furay in lagu cilmiyeeyo qabyaaladda aynu qorno aynu waafajinno nidaamkeenna dhaqandhaqaale iyo siyaasadda si aynu ugu fududaato dowladnimo innagu aynu leenahay oo ay u yaraato dowladnimo laynala leeyahay intaasaan ku soo koobi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh